xeerarkeena mar walba oo la sameynayo xabsigu inuu ka bilaabmayo shan sano iyo wixii ka badan. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, maadaama lagu qoray qof kasta oo lagu helo dembiga ku xusan farqada koowaad qodobka, waxaa lagu ciqaabayaa xabsi u dhexeeya shan ilaa toban sano. Shan ilaa toban sano marka qofka lagu xukumayo, waxaan jeclaan lahaa halkaa in laga bilaabo sanad ilaa toban sano si uu xaakimku ama qofka maxkamadda hayaa uu uga dhex kula karo qofku halka uu ka soo galay iyo sida uu dembiga usoo galay, iyadoo ay kala duwanaan karto qof inuu sii yeelo dadban oo kale oo usoo gelayo. Innagana aynaan haynin baadhitaano rasmiya oo lagu caddayn karayo qofkaasi inuu si toosa ugu jiray dembigaas. Marka halkaa halka dan marka loo sii gudbo qodobka tobnaad, xaaladda gaarka ah iyo culaysinta ciqaabta, maxkamaddu waxay awood u leedahay inay kordhiso ciqaabta ku xusan qodobka sagaalaad. Haddii la soo qaatay shan ilaa toban sano, haddana maxkamadda awood gaara loo sii siiyey oo wax aynaan la ansixin oo aan dastuur ahayn ama aan xeer ahayn ayaa lagu xukumayaa qofka oo uu xaakimku kusoo kordhinaya awooddii la siiyey ama xarigii loo muddeeyey ama xarigii loo cayimay ilaa intaanu qof ku xukumi karo. Marka halkaas ma waxa loola jeedaa, waa in la caddeeyaa halkaas si loo ogaado waxa uu ku kordhin karayo xaakimku. marka arrintaa la weydiiyo waxa weeye arrintu ahaa in si wanaagsan loola fasiro. Wasalaamu calaykum.